dagaalku ka dhacay casarkii ay tahay. Weliba waxaa si toosa ugu horeeyey qolada goonigoosadka aaminsan ayaa si buuxda waxay u soo weerareen markii hore iyagoo baabuur badhaa bogosyaa wata dadka deegaanka, iyagoo u arkaya inay dhaqdhaqaaqyada deegaamadaas ka hortegi karaan, taasoo sababtay dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba leh. kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baakhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Habeennimadii xalay ahayd degmada ceeri gaabo oo ah xarunta gobolka sanaag ee dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday shaqaaqo uu qof ku dhintay, sidoo kalena ay kuwo kale ku dhaawacmeen. Maanta xaaladda ayaa cirka isku shareertay, waxaana dhacay abaabul iyo weliba iska horimaadyo dagaal oo sidoo kale iyaguna khasaare naf iyo maal bale geystay. Khadka taleefanka ee degmada ceeri gaabo waxaa haatan ku jira afhayeenka jamaahiirta s s c ee gobolka sanaag, mudane axmed gaab. Axmed, waad maqlaysaaban filayaa? ugu horreyntii, bal hadda aniga iyo guud ahaanba dhegaystayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire t v waxaad noo sharaxdaa sida ay wax u dhaceen bilowga habeennimadii xalay ahayd uu dhiiggu ku daatay. Guud ahaan jaamac iyo dhegaystayaashaba marka hore waan salaamayaa. Waxa wax u dhaceen Sheikh Salmaan oo ahaa dhalinyarada waxgalka deegaamada s s d ayaa si loogu soo weeraray beksiya gurigiisa xalay, halkaasoo isaguna uu ku geeriyooday isagoo isdifaacaya, goobtaana laga qaaday nin kale oo dhalinyaro ah oo dhaawaca markii uu dhakhtarka geeyay waxaan leeyahay inan ka dhintay, isagana xagga xabsiga loo taxaaqay si sabab la-aana. Arrintaa ayaa sababtay in maanta magaalada gudaheeda dadweynuhu kacaan ay isu beddesho xaaladu xaalad ay dadkii rabitaankoodii u arkeen in si toosa loo beegsanayo, maadaama Salmaan uu ka mid ahaa dhalinyarada midnimada Soomaaliya aaminsan kuna adaaday. Axmed, waxaad noo sheegtaa yaa ku weeraray gurigiisa Salmaan, ma dad shacaba mise ciidan? Salmaan waxaa ku weeraray gurigiisa ciidamo maamulka goonigoosadka Soomaaliland ka amar qaadanaya. Laba cisho ka hor ayaa Salmaan odayada magaalada qaybo ka mid ah warbixinta in lagu aad joogo in la beegsado ay soo gaadhay, taasoo magaaladu u dhashay ay ahayd qorshihiisu inaanu isna meel looga bixin. Dadka odayaduna ay soo jeediyeen Salmaan xaaladiisa amnigana in lala socdo, xaaladiisuna ay tahay Salmaan maadaama warbaahinta ka hadlay oo caddeeyey mowqifkiisa xilligii uu Muuse Biixi ceergaabo ku sugnaa, cid kasta oo isku dayeysa inay gacan bidixiso rabitaanka dadka deegaanka inaanay Muusena madaxweynuhu aqoonsanayn rabitaankooduna uu yahay mid ku qotoma midnimada Soomaaliya iyo guud ahaan mabaadida ay s s u taagantay. Yacni Muuse dhowaan buu yimid magaalada ceeri gaabo, waa lagu soo dhoweeyey, wax dhiba ma dhicin. Kadib bixitaankiisii in waxani dhacaan ma la dhihi karaa? Yacni safarkiisii baa sabab u ahaa? Waxaanu haynaa xogan rasmiya oo safarkiisa salka ku haya. Waxaanu ognahay ninka maayarka ka ah ceeri gaabo, ninka hay-adda bisha cas u fadhiya gobolka Sanaag oo ah niman magaalada ceeri gaabo Muuse danihiisa khaaska ah fuliya, inay kala hadleen arrinta dagaalka ceer gaabo sidii ay iyagu magaalada hore u qorsheeyeen. Hore waxaa dhacday magaalada in koonfurta iyo bariga baabuur kooban oo baabuurtii gooja cadee firxadka ka ahaa ee ka baxaya in ay dalbadeen gaadiidkaasoo yaalay dadka midnimada aaminsan magaalada bannaankeeda goobaha ay ka galaan si loogu hatigo, taasoo horena ahayd dhiile taagan. Muusena ay ka dalbadeen inuu gacan ku siiyo
إن أي كهر تجان جماهير تيجي تلك أمسن من نمط الصومالية أصلا موجين سد إجمالا عرقاب وبقول كيبا تضبط هني شندت كتجني واتد وحكبة دني أمسنه من نمط الصومالية أرين تاس نهوري تجني موش لنا وحوق فري ده إذا ميهين يهدي نمط كمان مكمل شو هو وقتل كايهين بقى إن حوق يحبت كهر استاجن حوق إذا نوان هين كذب تلك سلمان الله نهارسته ما هذا عي تلك سلمان هو أي دوين هو من ياد تعلي هنا وحصل في حالة تشو بساك إنه يبدل عرقابه أي لك هو سته كدوان سيدي هراء دوين هو صباحان ودون كلام جاء أي تران أساس نور نور لا أي أبو شوابين إذا ماذا شمال الآن البوليس كي يوم ميليتيري كقول قصد كامسن taasoo keentay dadweynaha inay isku dhacaan dagaalkii halkaa ka dhacay iyo rabshadihiina ay noqdeen kuwo baahay eheladii dadkii laga laayay dadkoodana ay sababeen iyaguna inay gacan ka hadalka geystaan dhulka magaalada ka agdhow iyagoo isir ahaanna u tirinaya inay sababta leeyihiin ragga aan magacyadooda hore u sheegay ee gaar ahaan ninka la yiraahdo Axmed Kulikuli oo caaqilnimada dadka deegaanka dhibaatada loo tirinayo iyo ninka maayirka oo goobta dagaalku ka dhacay casarkii ay tahay weliba waxa si toosa ugu horreeyey qolada goonigoosadka aaminsan ayaa si buuxda waxay u soo weerareen markii hore iyagoo baabuur badhaa bogosyaa wata dadka deegaanka iyagoo u arkaya inay dhaqdhaqaaqyada deegaamadaas ka hortegi karaan taasoo sababtay dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba leh casarkii labada dhinacba dagaalkaasoo baahay dadka deegaankana aada moodid in aada loo kala fogeynayo taasna waxaa ka shaqeynaya si cad oo buuxda fidinteeda maamulka goonigoosadka waayo goobta maanta dagaalku ka dhacay shaqaaqada casarkii dhimashada badan sababtay weerarka iyaga ayaa lahaa waxayna u lahaayeen waxay soo weerareen magaalada la yiraahdo Goof intay kasoo gudbeen bay oo dacday meesha la yiraahdo dhanka galbeedka kala beegan ayay ku soo weerareen ciidan dable iyagoo baabuur adeegsanaya baraabogosyaa kuwaasoo goobta lagaga qabtay tignika ay wateenna ay iyaga meesha kaga baxeen dagaalku marka si lama filaan uu ku bilowday yacni qaabka aad hadalka u dhigayso ma wax ciidanka somaliland ayaa qayb ka ahaa dagaalka mise dad shacaba ayuunbaa dagaalamay ciidanka haddii aan halkaa dadweynaha si buuxda aan tafaasiil uga siiyo way isqaybiyeen sidaan xogta ku hayno dadka deegaanka talago meesha la yiraahdo si buuxda ayaa halkaa ciidamo afanteriya oo laakiin gaadiidka dagaalkan markaa ku hubaysnayn baa deegaanka reer miyiga lagu soo hormariyey haddii lagu soo hormariyeyna goobtaas waxaa ka dhacay dhulku waa iska dhulka xoolo dhaqata beeraleyda la yiraahday cashiimada xaydaadkoodii markay arkeen inay soo galeen xabada way bilaabatay reer miyiga tii dhex maraysay iyaga ayaa ciidamo markaa ku soo weeraray iyagoo adeegsanaya gaadiidka dagaalka iyo baabuurta fudud ee la yiraahdo badhaa bogosta shacabku inta badan adeegsadaan iyo gaadiid lamid waa tahay halkaa kolley khasaaraa ka dhacay labada dhinaca ciidankii ma la kala qaaday mise way is hor fadhiyaan mise markii shaqaaqadu ay dhacday ama dagaalku dhacay waa la kala jihaystay annagu xogta aanu hayna waxa weeye dhanka gobolka Togdheer deegaamada Ceelof Weyn inuu ciidan ka daabulayo maamulka goonigoosadka caawa uu ku daabulayo goobtii dhacdada ay wax ka dhaceen taas ayaan xogteeda haynaa cid ku dhex jirtaana ma jirto dadka deegaankuna halkaa difaac ayay ka galeen saan xogtooda ku hayno oo aanu annaga laftayaduna aanu goobahaana ka fogeyn waa tahay ugu dambayntii axmed waxaa tahay nin mas-uula afhayeenkii jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaaga gobolka Sanaag guud ahaan iyo magaalada Ceeri Gaabo in badan ayaa amnigeeda ay ahayd mid la isku hallayn karo dadkuna ay heshiis ku ahaayeen wax ay horey u gaadheen gaar ahaan yacni xilligii Soomaaliya dowladdeedii dhexe ay burburtay haatan ammaanka iyo amniga gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo oo la wada degan yahay
إن داد آن او دالاني اي دباتك أبوران او ميلك كلاد ديگن داد كد ديگان كو مكو قنع سنيهين لبادل دي نعبا تامعو شطويل كتاريخيت ان دباتوين كي او بدنا يدقال دي شوكي اي سببين مركي دولة دبورتاي ارقابو وحي هيد magaalo ay ka dhacday nidaamka abaliga dagaala anigu aan ka mid ahay dadka ugu badan ee helada dhibaatooyinka ay ka soo gaadhay waxaan aaminsanahay ciiri gaabo iyo gobolka Sanaag waxa ka dhaxeeya dadka ayaa ka weyn nabadgelyo darro loo soo waarido intayada hadda nool waqtigan jecel in nabadda iyo horumarka la iska kaashado waxaan aaminsanahay magaca gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabo dadka ku nool ee Ilaahay ku beeray qofka midnimada Soomaaliya aaminsan iyo qofka afkaar kale aaminsan ba horta in nabad uu ku wada deeqi karo nabaddu ma aha in la yiraahdo nabad nabaddu waxa weeye in ninka goonigoosadka aaminsanina aanu ku toojar garayn karayn dadka reer Sanaag iyo gobolka Sanaag inuu isagu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa guracan u yeedhin karo dadka midnimada Soomaaliya aaminsanina aanay dadka iyagu ku toojar garayn karin waxay aaminsan yihiin dadka deegaanka ee SSC iyo guud ahaan dadka Soomaalinimada aaminsan waxay ka xishoodeen hore Ceergaabo in xoog la isugu adeegsan karo Ceergaabo waxaa la keenay hadda taliyayaalka ah nimankii oog magaalada Lascaanood ka hagayay aagga taliyayaasha ka ahaa ayaa taliyayaasha militariga Soomaaliland si toosa loogu soo magacaabay si colaad looga dhaliyo annagu indhahaanu ka qarsanay bulshada inaanu ku wargelino waxayna ugaadhsanayaan dadkii ka fikirka duwanaa taa macnaheedu waxa weeye Ceergaabo horto iyo gobolka Sanaag nabad bay ku deeqdaa dadka saxna maaha nin meel kale ka yimi inuu colaad soo waarido nabaddu iyada oo ka qadhaadh inta ayaa waa xaq waa la liqi doonaa taa la iskuma hayo nin walibana nabadda noloshiisa ku jirta ta u baahan hadda in la wajaho waxa weeye ee biyo kama dhibcaanka ahi intaan wiilal dambe iskaga keen dhiman gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan dadweynihiisana si dadban baa dhan walba loo barakiciyey ama ceelif weyn ha noqoto ama deegaamada kale ha noqoto waxaa lagu barakiciyey waxa weeye gobolka dhan walba xisaar iyo gadoomin baa laga saaray taasoo dhiigbax dadkiisi ku ah hadeerna gobolka looga maqan yahay noogna waxaanu aaminsanahay afkaarta guracani inay tahay mid lagu banaysanayo in gobolka dadka si dadban looga barakiciyo taas marka waxaanu ku baaqaynaa dadka reer Sanaag iyo degmada Ceergaabo ku nool inay xaqiiqda wajahaan iyagu siday mabaadi'dooda iyo afkaartooda iyo wada noolaanshahooda Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inay iyagu isaga yimaadaan laakiin aan meel kale looga soo yeelin aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaag mudane Axmed Gaab waa kaaga mahadcelinayaa waqtiga iyo weliba fursadda aadna siisay xilli yacni aad u adag.